magaalada Badhan. Dhawaan waxaa soo gaaray wafdi uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda qorshaynta dowladda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan. Haddaba wasiirka difaaca ee Soomaaliland Ciise Axmed oo hadlay waxa uu ka warramay arrinta halkaasi iyo weliba wasiirka dowladda federaalka Soomaaliya ka socda ee soo gaaray dhulka Soomaaliland. maya waxa weeyaan wax weyn ma ahayn xasiloonida unbaa muhiima taasoon baynu xalka saaraynaa meeshana waa taqaaneenoo waa xuduuduhu way iska dhib badan yihiin marka ahmiyadda ugu muhiimsan waxa weeyaan deegaanku waa nabad xasiloonida iyo kala dambeynta iyo deganaanshaha in ahmiyadda la saaro taana waa ka shaqaynaynaa insha allah waana ka shaqaynaynaa waana ka shaqaynay deegaanka xuduuduna waa saf weeye waa qoladii soo gashana waa iska noqdeen hadda wax dhibaa weyn kama tegin mar wasiirka su'aalay bal halta halka uu ku sugan yahay wasiirkaasi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu iigu jawaabay wasiirku wuu noqday saaka markii ugu dambeysay xogta ugu dambeysay wuxuu joogay magaalo la yaado carmo oo laamiga saaran Badri Koosaar Maxamuud Telefishanka Aerial Hargeysa